wax akhriska wuxuu inoo leeyahay muhiimad ballaaran, waxaana tusaale inoogu filan kelmaddii ugu horreysay ee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee ku soo degtay, taasoo ahayd iqra ama akhri. Akhrisku waa quudinta, kobcinta, kor u qaadida maskaxda, sida jirka uu ugu baahan yahay cunto, cabid, maskaxduna waxay u baahan tahay akhris. Faa'iidooyinka ay noolihiin wax akhriska waxaa ka mid ah: wax akhrisku waxa uu inaga caawiyaa in ay maskaxdeenu weynaato, akhrisku waxa uu horumariyaa xiriirkii iyo qaabka qofku u hadlo, wax akhrisku waxa uu dhiirigeliyaa hal-abuurnimada, waana tallaabada ugu weyn ee aqoon kororsiga. Haddaba waxaa hubaal ah in wax akhrisku yahay furaha iyo fursadda aad ku horumarin karto noloshaada.